shaqadii la soo qabtay waxa ay mid aad u adag oo aad u dhib badan xaqiiqdii aadna ka warhaysaan in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd ma ahayn hawl fudud laakiin waxa Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay intii lagu jiray shaqadii adkeed ee la soo galay waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday haba ugu badnaadaan arrimihii doorashada oo ahaa kuwa qofba nan ka eegayay laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idin ka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa intii la nool yahay.